markaad rabtid inaad iibsatid baradhada basasha iyo sidoo kale adeegyada kale la xiriira dhinaca khudradda waa qaali oo uguma imaanaysid qiimihii horey loo iibin jiray suuqyada magaalada muqdisho ee lagu iibiyo khudradda noocyadeeda kala duwan sare u kacaya laga dareemayaa halkan waa suuqa saybiyaano mid ka mid a suuqyada ugu weyn ee lagu iibiyo khudradda noocyadeeda kala duwan ayaan idinkala soo hadlayaa qiimaha la iibinayo khudaarta iyadoo la gudagalay bisha barakaysan ee ramadaan ayaa iminka sare u kac laga dareemayaa ganacsatada iyo dadka shacabka ah ee halkan ka adeeganaya iskusi ayay xilligan cabasho uga muujinayaan qiimaha sare u kacay ee la iibinayo khudradda noocyadeeda kala duwan haddaba daawadayaal waxaan wax ka ogaan doonnaa qiimaha la kala siisanayo qaybaha kala duwan ee khudradda iyo isbeddelka xilligan ku yimid iyo waxa sababta u ah ila socda badeecada aad ay u kacsan tahay baradhada oo kale ebel waxay ahayd 18 hadda oo kale waxa waaye 28 basasha oo kale ebel waxay ahayd 17 hadda waxa waaye 26 liin dhanaanta oo kale ebel waxay ahayd 12 hadda waxa waaye $1 basal cadiidaas oo kale waxa waaye ebel waxay ahayd 22 hadda 36 waa marka barbaruna oo kale ebel waxa waaye $1 hadda waxa waaye $104 oo naqa $3 oo ku dartay marka wixii oo dhan koray u kaceen la ajli oo soonka daftiisa waa marka beerahan waxa waaye biyo la'aana ka jirto webiga iyo waxaasna waa jireen roob la'aana waddankaa ka jirto marka saas la ajligeedu waa khudaarta suunka bishan iyo bisha hadda soona noo dhalatay iyo bisha hadda naga dhammaatay labadaas bilaa aad ugu daran sal ku haayo abaaraha waddanka ka dhacday iyo roob la'aanta waddanka ka jirto biyo la'aanta webiga oo biyaha gooyey oo saasaa keenayd dhaqaaqa si aadoo wax ugu yeeshtay marka waddankana lacag la'aana ka jirto badeecadii maanta haddee la keeno sidii lagu roomi ku dhammaanayso iyadoo qaali ah ee haddana si la rabo ay ku dhammaanayn innaga macaashka markay raqiis ahayd ay noo fiicneed hadda waxa waaye meeshii leewa lacagtii laga soo bixiyo lacagaa ka maqnaa galabta haddee lacagta laisku aadiyo lacagaa ka maqan khudaarta maanta saaid qaali u tahay maanta maalin labaad ee maanta bisha koow ee tahay macaashadii aaday u qaalooday marka sanagiyaada marka waa waxaan ku iibsan kasoo gadan jirna haddeerta way ka qaalisan tahay awal wax yar 250 280 maanta 320 anagana 350 gadeenaa maanta aad iyo aadaa maanta qaali aan dareemaynaa sarakaca waxa waaye waddankii haddee roob roob yar nagu bilowday waddankana abaaraha ka jiro saas waa marka maasha allah maanta shalay iyo adiga maanta bisha maanta ku weyta maasha allah maanta aad iyo aadaan dareemaynaa awal waxaan iibin jirnay 60-70 maantana waxaan iibinaynaa $7 $6 bar qaar ka mid a shacabkii ka adeeganayay suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee magaalada muqdisho oo la hadlay shabeelle ayaa sheegay in sare uu kacan ku yimid qiimaha la kala siisanayo khudaarta xilli la gudagalay bisha barakaysan ee ramadaan ay dhibaato ku qabaan xilligan waxay tilmaameen inay u baahan yihiin in xilligan qiimaha khudradda hoos loo soo dhigo maadaama xilligan ay tahay marka loogu isticmaalka badan yahay kiilo bardhe 30,000 marka maxaashada kore u kacday raashiinkii galey maroon baasta maroon bariis ma fiicna marka saan anoola dhaam bini aadan ana annage suuq maxaashada aadan oo kacsan tahay soomaali dii la yahay saan waxaa loo dhaamo kabsar keligeed lama gadan karo 10,000 aa u yar marka saan macquul maahan saan ool dhaam baata weynaan ku qabnaa maxaa uu qoweyn baasta ma fiicna bariis ma fiicna khudaar meel loo ordaba malaan ay marka bardhada iyo basashi waa basashi $1 waa $30,000 waa meesha ugu yar oo iyadoo macnaha oo iska dhexaade 25,000 waa marka saas macquul maa saan haduu ilaahay haqiis la yaqaan wixii shidaalka dadka khayaal wax waxuu ku leeyahay makiin cajiin hadii dadka waxuu ku leeyahay shidaalka yaqaan suuq waxaan ka soo doonay maanta adeeg maadaama ay tahay maalintii koowaad ee ramadaanka sidii hore iyo sidaa farqi weyna u dhexeeya sababtoo waxyaabo badanaa isbedelay qiimaha xaggiisa qaaliya saa'id khudaarta u noqotay sida yaanyadoo kale waay intaa awal waxaa la gedi jiray $1 maantana waxay noqotay $3 ku dhowaad wallaahi wax badan uuna sameeyey zaxmaddii ugu badneed ayaa ka jirta suuqa waxaana badi dadka halkan ku sugan ay yihiin kuwa u adeeganaya xilliga afurka maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan xasan kaafi xaaji maxamed
شبل تي في مقدشو شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha